رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية مدني حسن علي خيري أي ما أنت حفيز كيسا كو قابلي وفتي بلاران وكسو عدقو لها أمان كيها يداها قرمدو ميدوبي وقابل سنحونا قبطي توبك الصومالية وحانا هو قامين يستفيرك قرمدو ميدوبي وفرية دالك كساقستان ماستر كيراد أمرو رئيس الوزراء حكومة الصومالية أي قدقة أشرا حي عالد داي الصومالية مرايسة يالك أي وصعطو إساقونا أشيغ إن هرمرك الصومالية أي كساميين أرمها عيدة مدى إيا سيدا أي قدية القروبين إن أي مامولان أمانك قد دالك سيدا وكري وحا وصوتي دي الصومالية لغا قادة عنا قلتين تهوبك ما داما يأوضو لاتها إلي لسعطا نقلقا قوب كيدا geestakale ambassador master kirad umuro ayaa tilmaamay in Soomaaliya u yimaadeen sida ay ugu kulgali lahaayeen dalka halka ay maraysa xuna qabateynta hubka ee Soomaaliya saaran iyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya oo ay marayo gaar ahaan horumarka ay ku talaabsatay xukuumadu sida amniga dhaqaalaha geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qaranimada Soomaaliya ugu dambeyntii raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyay madaxda madaxda ururka qaranimada midoobay sida ay mar walba u garab taageeyeen Soomaaliya iyo caawimada ay u fidiyaan dawladda iyo shacabigeeda waxaan u balan qaaday in isbeddel horumarineed ay ku talaabsan doonto Soomaaliya sanadaha soo socda wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiqaadir Haaji Axmed Khayre ayaa kulankaasi ay wada qaateen waftiga yar ee wasaaruhu ka warbixinayo safiirka Kazakhstan u fadhiya qaramada midoobay ambassador Umarov udiga waxay qayb ka ahayd inay u koor galaan xaaladda Soomaaliya iyo cunu qabateynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qaranimada Soomaaliya guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha isagana kala hadlay arrimaha Soomaaliya kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto aad su-aalo ay qabeen waa weydiiyeen si fiican u isfahan lana ku soo dhammaatay shirka. Kula kale ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo waftigan ka socda qaramada midoobay ayaa ku soo beegmaya xilli ay Soomaaliya saarantahay cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Axmed Yasiin Maxamuud, Telefishanka Star, magaalada Muqdisho.